Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa sheegay dalkiisu inuu sanadkan cusub u ahamiyadda koowaad u siinayo wax ka qabashada dhaqaalaha sii liicaya iyo cunayarida dalkaasi ka jirta. Kim wuxuu hadalkaasi ka sheegay shir xisbiga talada dalkaasi haya ugu talagalay munaasabad lagu xusayo sanad guurada tobnaad ee uu xilka qabtay. Hase yeeshee hogaamiyuhu khudbadiisa kuma soo hadal qaadin dalalka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee uu xifaalta ku ka dhexeeyo. Wuxuuna hogaamiyuhu ka garaabay xaaladda cakirneyd ee dalkaasi uu soo maray sanadkii 2022. Kaasu ay sababeen arrimo badan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin saameynta coronavirus, isagoo ballan qaaday inuu si degdeg ah wax uga qaban doono dhibaatooyinka cunnada iyo hoyga ee haysta shacabka dalka Kuuriyada Waqooyi. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.